waxaa garadkani ka soo jeeday gelinka shanaad ismaamulka soomaalida dalka Itoobiya ayaa ka cabanayay dhibaato xoog leh ciidamada deegaankaasi ku sugan ay sheegeen in gaadiidka iyo wax walba ay dadkani leeyihiin beeraleyda laga qaado lacago lagu micneeyay canshuur. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka iga yimaaday deegaanada Puntland ee ka soo jeeda gelinka shanaad ismaamulka soomaalida dalka Itoobiya maalmo dhowr ee ahaayeen magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo sheegay in ay adkaatay gelidda dalkaasi Itoobiya. waxaa jirtaa dad maartay beerahooda iyo dowladooda la canshuurayo oo maarta weligayna waa wax mucjisada aan weligayna arkin midada kalanto. waxaa jirtaa naago la qabsoonaa jirta oo maartay xabsi inta la gafsatay la iska qabsoonaa jirta. dhibaatadaas waxaanu aragnaa aniga arsan aragnaa sida maartay kalabka shaqada ay nagu hayaan arsan aragnaa haddaa maartay aan caalamka beesha caalamka hadday waa ay wax ka qabanaysa xuquuqul bini'aadanka hadday wax ka qabanayso in wax nooga qabato horta midada koowaad waa taas. midda labaad waxaan sheegaynaa annaga maxaan nahay maartay aan waddanka miyaan u dhalinay aniga waxaan u dhalinay maartay waddan Itoobiyaan degannahay waddan Itoobiyaan aan ku dhalinay in waddankan Itoobiya maartay dad nala mid ahoo Soomaali ah sababtaas waa dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaaliyeed annagu cid taarget kuma nihiin cid taarget kuma nihiin annaga waxaan u doodaynaa in dhibaatada nalagu hayo nalaga deeyo yaata nalagu hayo in nalaga deeyo baan doonaynaa cid taarget kuma nihiin meesha dhibaato baa ka jirto odikaadi ku dhigtay lama soo qaadi karo islaan ay maxay ahayd foolatay oo ibeydi ku istaagtay lama soo qaadi karo dad baa meeshan sanada degan ilmahoodii degan shabeelle joogo ay kala xayir yihiin ilmihii ayay kala xayir yihiin dumar baa la xayiray odi baa la xayiray waayeel sekuuridka dowladda waa ayada waa maxay sekuuridkeeda way ilaashan kartaa xaq bay u leedahay. magacaygu waa Cabdicali Noore. waxaan cabanayaa oon ka cabanaynaa maxaalaku u sheegaynaa karankii eegay ilaa feerfeeranta u dhexayso jariira iska leh oo madax bannaan saate gumaysi igu mada lagu haya saate gumaysi igu mad ayaa lagu haya niman salaal gabri ahaan jiray haweenkii ay ka gumaadayeen waa la xirxirayaa nin dhaqaaq karan ma laha haniyaa laga xakameeyey waana la xakameeyey waxaanoo dheer waddanka dadka markaan soo qaxnay oo ciyaalihii iyo wixii maatiyada la soo baxnay waddanka dib uma geli karaan waxay ku xoran yihiin beledweyne way gaajo ugu dhammaanayay way u gudbi karin kan bax qallaafa joonaysa u gudbi karin taasaanoo dheer waxaan codsanaynaa in culayskaas jiro caalamkaas arko Itoobiya waxaan ka codsanaynaa federaalka aan ka codsanaynaa ra-iisul wasaare aan ka codsanaynaa war dhibka nagu haysta shabeel gobolka qallaafe dhibka ka haysta inaas fiiriyo wax dhib siyaade ee aanan caalamkeena ka jirin aan nagu haystaa gumaad way dhaaftay waxaad moodaa meesha in tirtir asyaalo waa ka soo barakacna waddanka wax ku dhaqan male inta dambena waa isi soo raaci doontaa dowladda ha aragto. waa markii ugu horreysay dadkani ka soo jeeda ismaamulka soomaalida dalka Itoobiya culays intaan la eg. Cabdinaasir Jaagcali, TV-ga Caalamiga African Cable, Beledweyne.